marka la eego adiga Cabdullaahi Darawala dadka Soomaalna boqolkiiba konton waxay xusuusanayaan 49kii wixii dhacayna wad garanaysaa 49kii siyaasaduna siyaasadii waqtiga ay tahay talaxumada taalana tii 49kii taalay ay tahay aad qayb ka tahay haddana taasi jirin waxaan kugula talinayaa odaybaa tahay dadkan yaryar ma xusuustaa wixii dhacay laakiin rag badan ku garanaya badan baa jira ku jira waxa leeyahay wax badan oo ma xalay kii hooyada guursadaaba waa adeerkay marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu dalka talada qabto ayuu doorashada ururada qabanayaa waa adeerkay iska sugban leh Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ugu horreyn waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan marka labaad hal waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa ee 5 sannadood ahayd ay ka dhammaatay halla waxaan leeyahay ururada siyaasadda ee waxa weeyaan 9ka ah ee doonaya inay tartanka ururada galaan halla waxaan leeyahay Cabdullaahi Darawal oo ka mid ah 9ka urur hal waxaan leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi madaxweyne 5 sannadood baa dalkan hogaaminaysay sannadkii ugu dambeeyeyna isjiidjiid iyo khilaaf iyo muran buu ku dhammaaday 5 sannadood lagu doortay way dhammaatay nasiib darro waxay dhammaatay iyadoo khilaaf siyaasadeed oo aan la garanayn meesha ku dambeynaya uu taagan yahay adduunyada ceeb ka weyni ma jirto madaxweyne 5 sannadood maamulaya dalka oo khilaaf siyaasadeed dalkiisa ka jiray oo markii muddaxileedkiisu dhammaaday shacabigiisa 77% ay ku leedahay madaxweyne noomatid oo kuma aqoonsanin adiga waxa weeyaan halkaas soo gaarsiiyay waxa weeyaan inay ceebtaasi kugu dhacdo waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa waxa kugu wareegsan dad tala xumaalayaala oo waxa weeyaan maalin walba miidiya taagan maanta ma taagna maalintii miidiya maanta ma taagna kuwa xilalka ku haya iyo waxa weeyaan kuwa isla waxa weeyaan xilalka ku ilaashanaya hadla maanta maalintaad dhegaysan lahayd ma taagna waxay taagan tahay maalintaad go'aan adag oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinayso aad qaadan lahayd halla waxaan leeyahay ururada siyaasadda in 10 sannadood mar la furo cid isla diidani ma jirto xisbiyada mucaaradkeena way sheegeen waxaad sa mooddaa inaanay urura doon ahayne ay ka socdaan xisbiga kulmiye iyo waxa weeyaan xukuumadda waxaana caddayn buuxda u ah khilaaf siyaasiya dalka ka taagan xukuumaddii 2 xisbi qaran ee mucaaradka baa haysta dalku xaalad adag buu ku jiraa tala dhexdhexaada oo waxa weeyaan dalkan iyo dadkan sabata bixisa baa ka soo bixi lahayd waxa maalin walba muuqata oo ay hadlaan inay u jawaabayaan xisbiyada mucaaradka oo waxa weeyaan ay afka xukuumadda ku hadlayaan waxaan leeyahay ururada la diiwaan geliyey ee weli aan tartan gelin ee waxa weeyaan aan matalaadda shacabka weli aan qaadanayo kunkunka qofu soo baxaan ee xisbiyada qaranka ee waxa weeyaan xisbiga boqolkiiba 45 ay dadka Soomaaliland u codayeen maalin walba u jawaabaya marka tartan laydii qabto ee xisbiyada soo gudubtaan ee waxa weeyaan xisbinimo gaadhaan
با سياسة الدلكة كقائب نقونسان وهي حق تاي إنا كهذا شان لكن إنا أفك حكومتك كهذا شان دلكة نحسر هذا الجلسان أنا وحنا مسنا حسر هذا دلكة تاي قيبة كتين دلكة أنا حسر هذا الجلسان ولا قف في عيه هدا الدور شدو تين وقت جينا سجى وحويا أن هجر وقت جينا أنت كورسا أفك حسبك كل مية حكومتها أكو هذنا شعب وايد داورة وايد أركان هلا وحلا يا هاي عبد الله الدرول عبد الله وحلا يا هاي مرك الله يا جو موسى بيح عبدي مرك الله يا جو محمد كاهن ما نور بهذا الله يا مرك الله يا جو سلامنا شرعي دل كان لجوس متبعيني إيه وحوين لجوب بتبعيني كرتون أنت كوري الباب كيس رديقي مرك الله يا جو أدوك عبد الله الدرول تذكر سومالنا بقول كيف كنتم واحد خصوصاً يعني أفرج سجاشكي واحد عنا وتجرنا سه وحكولها يا عبد الله يو ما الأول بواحد وشو بتحس بجوضني أو بقول كيف كنتم أيوة الله يسي إما كان بقول كيف سديتن وحويان أيديارته هاي إنا الله يسوا عدك كوي الله سومالنا رنبا جرنا سه أنا أقول لهم أركو إن وحويان أوردون تاي إي واحد إي أمو غطا إنو رجو رجي هاي أفريس غاشكي سياسة دون سياسة دي وقتها أي تاي طلع حمد طلع تي أفريس غاشكي تالي أي تاي غيب كتاي هدانا تاسي تشرين وحكو غوطا لنا يا وضيباتاي تتكن yar yar kuma ma xusuusta wixii dhacay laakiin rag badan ku garanaya badan ba jira hadalka aad u jawaabaysu xisbiyada mucaaradka afkaagi maaha urur baad leedahay nasiibkaaga qaadsa ku eko waxa weeyaan ururkaaga iyo waxa weeyaan iyo cod inaad dadka weydiisato hala ku hadlin xasaradihi hadal oo xasaradihi taagna 49 iyo kale iga inay xalka qayb ka yihiin ima muuqato xasarada dalka ka taagan qayb ka yihiin ee khilaafka way muuqataa waayo sagaalka urur soo baxay min kunbay gobolada ka helay tartan urur oo la galay oo waxa weeyaan saddex usbuuc qaran soo gudbeen lamay gelin shaqo badan iyo hawl badan baa u taala siyaasadana maaha waxa weeyaan urur baa furto kunkuman gobolada keenay waxa weeyaan de waxa weeyaan waa loo halgamay oo dagaal baa loo galaayo marka xisbi soo gudubtid ee ay umadu ku soo mandate-ka xisbinimo ayaad xaq u leedahay inaad siyaasadda qayb ka noqoto aad ka hadasho laakiin imika hadalkaas uma banaana waxaan u arkaa un inay kulmiye buuqa ku caawinaya ku jira waxa leeyahay wax badan oo waxa leeyahay ki hooyada guursadaaba waa adeerkay marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu dalka talada qabto ayuu doorashada ururada qabanayaa waa adeerkay iska sugan leh ta aan ururada 22 December 13 November baa ka horaysa 13 November doorashada madaxweynaha in la qabto bay ahayd waqtiguna dib buu soo riixayaa hadii 13 November dib looga dhacay xisbiyadana 22 December waqtigoodii dib uga dhacaya oo waxa weyn u guuraya Cabdullaahi Darawal afar iyo sagaashan kii waxa dhacay dalka wixii ka dhacay cid waliba way garanaysaa cid waliba way garanaysaa waxa ka dhacay dagaal baa ka dhacay waxa weeye umad baa waxa weeyaan Soomaalida baa isku dagaal ka dhacay waxa weeyaan wixii ka dhacay nin waliba uu garanayo waxba farta ku gudbimaa sheegi maayo waxa suu keenaya dadkan boqolkiiba konton baa dagaalkaas saabeeyay markay arkaan dadkii waxa weeyaan qaybta ka talada boogti baa damqanaysa marka waxa la Cabdullaahi boogiya xuqun wuxuu sheegay waxa weeyaan maalin kasta waxa weeyaan wuxuu ku hadlayaa af caadifadeed oo ugu jeeda xisbiyada iyo af qabaliye taasan uga digana waxaan Soomaaliland haysto ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka direyso
استعمال كورك خدمة لأنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا اي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد.